gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa dhagax dhigay dib u habeyn lagu sameynayo xarunta ciidamada ilaalada deegaanka Xamar iyo dad digista. Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Cabdi Naasir Naqarshe ayaa ugu warbixiyay gudoomiyaha shaqada ka socota halkaasi iyo muhiimadda ballaaran ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay nagala soo qayb galo duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigaha duqa magaalada xagga howlaha guud Master Umar Maxamed Maxamuud iyo muxuu ahaayeena Umar Cali Cabdi. Sharaf ayay noo tahay si uu duqa hore ugu ballan qaaday, wuxuu ballan qaaday in uu dhisi doono meeshan taariikhda ah oo ahayday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxda daldegada dowladda hoose. Waa labada meel oo haysa howlaha dowladda hoose oo dhan marka laga reebo dhulka iyo shatuudda. Marka ballanqaadkii maanta ayuu soo gaaray, maanta noo sugnaatay Ilaahay noo keeno. Howlo badan oo ku jira awgeed mar hore fur lahaa laakiin may suuragelin howlahiisa oo badan awgeed. Umar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish ayaa sheegay in xaruntan ay tahay dhismihii dambe balse ay ku dhaceen biyo badan. Maaragtay maanta qurxin iyo habeen iyo dib u dhis aan ku bilaawno. Dib u dhisku way socdeen meelaha xarumaha dowladda hoose iyo kuwa ka madax bannaan oo dowladdu ay taag iyo tababarba u haysay inay dhistaba. Maalmahan waa dhiseenay, waxay ka mid tahay dhismooyinkii. Halkan waa meel loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaata dhalashooyinka iyo ciidanka ilaalinta deegaanka iyo dhammaan wax allaale wixii dowladda hoose hoos imaada markii laga reebo waaxda dhulka iyo shuduudda iyo kuwa kale iskeer. Inta badi waa meesha lagu shaqeeya. Halkan waxaan rajaynaynaa meeshan oo ka qurux badan sidaan, ka bilic wanaagsan sidaan, insha allah inaad arki doontaan waqtiga ugu dhow hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo waaxda dadigista oo ah laba xarumood oo gobolka Banaadir ah oo mataano ah, xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka waa xarun qadiimi ah, soo jireen ah, ku taalla xeebta badweynta Hindiya. Dhismahaas ma foga xilligii dayactirka ama dhismaha lagu sameeyey, laakiin haddana waxay u muuqataa mid duug ah sababtoo ah cusbada badda oo ku dhacday darteed ayaa burbur uu ka muuqdaa baaxad leh ama mataqaanaa dildilaacyo waaweyn. Sidoo kale waxaa la mid ah xarunta kale oo dadigista oo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, dhalashada iyo sugnaanta iyo waxyaabaha noocaas oo kale, documentationka warqadaha dowladda loogu sameeyo. Sidaa darteed maantay inaan dayactir ballaaran ku sameyno labadaas xarumood ayaan u nimid halkan oo aan u dhagax dhignay si ay qayb uga noqoto dib u dhiska baaxadda leh ee aan ka wadno gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Runtii xarumaha dhaca xeebaha la mid ma aha kuwa kale oo meelaha kale ku yaalla, maxaa yeelay badda iyo cusbadeeda mar walba ku dhaca waxay u baahan yihiin marka sanad ama laba sano kadib in dayactir noocaan oo kale lagu celiyo. Marka sababtaan mudnaanta u siina waa middaas. Xarumaha kale maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay in badan oo ka mid ah waa dayactirnay. Xarunta guud ee dowladda hoose dayactir gabagabaha ayaa ka socda, kuwa degmooyinka sidoo kale, kuwa kaloo noo harana sidaan oo kale ayaanu dayactiri doonaa biidni ilaahil kariim si bal marka hore intay magaalada inteeda kale yacni ayadoo socota ayaan tan yacni xarumaheennana waxaan rabnaa inaan ayagana muujino bilicdooda iyo dhismahooda. Marka sidaas darteed ayaan maanta halkan u dhagax dhigaynaa. Waan rajaynaynaa muddo gaaban kadib inaan haddana xarig jirno ayadoo muuqaalkan muuqaal ka duwan leh. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.